waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdulla Ustaas Tsunami halkan waa Akram Online College. Ashirkani wuxuu noo marayay chemical properties of alkanes, sifad duleedka, sifad kimikeedka ay leeyihiin qolada la yiraahdo alkanes. Alkanes maxaa la dhahaa, waan ka soo hadalnay Soomaahayn. Alkanes horta wuxuu yiri guud ahaan waa kuwa caajisan weyn, waa inert kuwa ah. Markii loo eego acidka, base-ka iyo waliba oxidizing and reducing agents-ka marka loo fiiriyo, si kasta ha ahaatee alkanes xoogaa waa kuwa caajis ah oo ka caajisan reagentiyada qaarkood sida aashitooyinka oo kale qaad loo yaqaan alkaliska iyo oxidizing agentiga. Alkanes qolada la yiraahdo ma sameeyaan falgalo badan, ma sameeyaan waxaa loo yaqaanaa bara venus la yiraahdaa oo latin ah, oo baram avenus ah macnaheeduna yahay little avenity. Si kasta ha ahaatee buu yiri alkanesku waxay maraan falgalo laba ah ayay maraan, kuwa la yiraahdo substitution iyo kuwa la yiraahdo combustion. Kuwa la yiraahdo kow waxay maraan substitution iyo kuwa la yiraahdo combustion, labadan ayay maraan. Yani waxaan ka hadlayna waa maxay, waxaan ka hadlayna waxay tahay chemical reaction, falgal kimikeedka ay sameeyaan, marna waa substitution marna waxa waaye combustion. Labada noocood ay maraan marka substitution iyo combustion, laakiin inta badan iyagu waa kuwa inert ah. Substitution kale marka laga hadlayo, substitution marka laga hadlayo waxaa loola jeedaa one atom ayaa la bara bixinaya, atom kale ayaa bara bixinaya, one atom ayaa la bixinaya oo atom kale ayaa booskii ka baxsanaya. Guud ahaan alkanesku waxay maraan waxa loo yaqaan substitution, oo ah in atomyada qaarkood atomya ay bara bixiyaan hal atom inuu atom kale bixiyo, waa lagu yaqaanaa qolada alkaniska, waa lagu yaqaanaa substitution ay maraan. Substitutionkaasna waxay la sameeyaan qolada loo yaqaano halogeniska, iyadoo ay jirto light. Yacni lightka waxaa loo isticmaalayaa falgalkaas lagu dardargelinaya, aminoo falgalkaasi dhaco substitution inuu dhaco, oo macnaha qolada alkaniska ah inay substitution sameeyaan oo halogeniska ay la sameeyaan. Oo macnaheedu wuxuu yahay in one atom la bara bixiyo oo atom kale uu bara bixiyo, taasi dhicitaankeeda ama inay dhacdo waxaa ka qayb qaadanaya light, baa ka qayb qaadanaya macnaha saas wey light ayadoo loo ayo macnaha la haysto. Marka lightka muxuu ka qayb qaadanayo, yacni alkinka in halogeniska ay la sameeyaan reaction, ay falgal ka qayb macnaha ay la sameeyaan ama substitutionkooda uu alkini halogenis uu ka dhexdhacayo hanaanka. Marka hoosha la qabtay waxaa loo bixinaya waxaa la dhahaa halogenation baa la yiraahdaa. Hoosha la qabtay yacni moogtahay waxaa jira waxaan dhahnay substitutionka waxaa la yiraahdaa alkanesku dhammaantood wax reaction ay sameeyaan. Reaction waaye waxay reactionkan la sameeyaan halogeniska ayay la sameeyaan. Marka alkaniska markay reaction la sameeyaan qolada la yiraahdo halogeniska ay la sameeyaan, magaca ka dhalanaya waxaa la dhahaa halogenation baa la yiraahdaa. Halogenation baa la yiraahdaa iyadoo la isticmaalayo light, iyadoo la isticmaalayo tusaale soo qaadanaya. Marka methane baa marka wuxuu la falgelinayaa X oo la falgelinaya X-kan, whatever halogenis can be, halogenis kasoo noqon karaa. Marka buugu muxuu sameeyey fiiri, X-ka wuxuu u qaatay methane-ku wuxuu ku daray
wuxuu ku daray bromine. Brom ayuu ku daray. Laba brom ayuu ku daray. Markuu laba brom ku daray, waxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay fiiri. Waxaa samaysmay. Productiga wuxuu noqday CH3 brom plus H pro. Fiiri markaa. Waxaa dhacay fiiri. Yani halkan ayaa hal hydrogen laga baxsaday, hal brom ayaa kusoo korortay fiiri. Meeshaan waxaan haysanaa 4 hydrogens, laakiin xaggan waxaan haysanaa 3 hydrogens. So that maxaa meesha ka ogaanay markaa? Yacni hal brom, meeshaan waxaan haysanaa 2 proms, halkan waxaan haysanaa 1 prom. So muhiimadda meeshaan maxaa waaye markaa? Yacni in substitution ay maraan marka alkaneska waa kana, alkane maanta waxaa noo ah methane noo ah, halogen maanta waxaa noo ah brom ayaa halogen noo ah. Markii u dhexmaraya waa alkane iyo halogen waa macna. Maxay sameynayaan? Substitution reaction ay sameynayaan. Markay hoosha saa u dhacdo maxaa la dhahaa marka? Halogenation baa la yiraahdaa. Halogenation baa la yiraahdaa. Substitution reaction waa yiri sababtu waxay tahay yiri hal hydrogen atom oo ay leedahay methane-tii ayaa la barabixiyey bromine-na barabixisay, waa saxo? Bromine ayaa hal xabo la baxday, bromine ayaa hal la degatay. Saas weeye marka. Saas weeye. Markadana si kale u sameeyo, si kale ayuu u sameeyo. Chlorine baa la falgelin karaa, fluorine baa la falgelin karaa, whatever, oo halogenous ka mid ah. It's not only bromine maaha in la isticmaalo. Fiiri marka. Si kale u sameeyey markaana 4 gacan oo kaarboonku soo xiray, kadibna xaggaanu marka wuxuu ku darsaday marka brom plus another brom. Maxaa dhacaya marka? In halkan gacan oo hydrogenta ay hydrogen ay ku haysta inuu furmo oo sidaa naqdo fiiri, sidaa inuu naqdo xagga marka inuu brom ku dhego, xagga hydrogen ku dhego, xagga ujeeda, kadibna sidaan ay dhacdo. Ma arkay sidoo meeshaas waxaa dhacay marka fiiri. Intaanu daashi dhaco laa ba'asa, muhiimadu waxay tahay substitution reaction inuu dhaco macna. Substitution reaction waxaa dhacay marka hal hydrogen oo methane ka mid ah la barabixiyey, waa booska waa laga baxsaday macna. Booska waa laga baxsaday, kaasaa waxaa la dhahaa marka substitution reaction ayaa la yiraahdaa. Okay, waxay kaloo sameeyaan wax loo yaqaano combustion reaction. Combustion reaction kaseena waa maxay? Combustion reaction wuxuu leeyahay alkanesku way gubtaan. Waxay gubtaan alkanesku marka ay jirto oxygen sufficient ah ama oxygen ku filan gubashadaas. Oxygen ku filan hadii la haysto, waxay sameeyaan combustion bay sameeyaan oo alkanesku way gubanayaan buu yiri. Marka alkanesku ay gubtaan, waxay sameynayaan wax la yiraahdo carbon dioxide iyo waxay sameynayaan water ay sameynayaan. Oo maxamed ka ogaanayna marka? Waxaan ka ogaanaynaa haddii alkane oo la falgal ee la sameeyo oxygen sufficient ah oo ku filan, maxaa awurmaya product ay sameysanaa waa maxay? Waa carbon dioxide iyo water ayaa sameysmaya. Saas weeye. Marka fiiri meeshaan warka aan dhameyno carbon dioxide iyo waxaa sameysmaya buu yiri cadad badan oo heat ah. Cadd badan oo kuleel ahaa la sii deynayaa marka. Markuu holac badan oo gubasho badan markay dhacdo, cadd badan baa la sii deynayaa oo kuleel ahaa meesha ka imaanay. Nooca combustion-kan oo kale waxaa la yiraahdaa waa complete combustion. Complete combustion-ka waxa waaye waa markii yacni gubashada alkaneka ay barbar socoto sufficient oxygen. Yani markii reaction-ka uu haysto sufficient oxygen waxaa la dhahaa complete combustion. Laakiin caksiga markay imaado oo insufficient ay noqoto oxygen-ta, waxaa imaanayo carbon monoxide iyo water imaanaya. Ama yacni waxaa loo yaqaanaa incomplete baa lahaa taasoo kale. Okay, combustion-ka marka soo u dhacaya fiiri. Tusaale ahaan waxaan haysanaa CH4. CH4 macna methane means alkane macna. Alkane. Waxaa gaas ah. Waxaa lagu daray marka? Waxaa lagu daray labo oxygen gaas ah lagu daray. Oo gaas ah. Kadib waxaa awurmay carbon dioxide oo gaas ah.
iyo waxa awrmay laba molecule oo biyo oo maxaa ah oo liquid ah markaa oo liquid ayaa awrmay marka meeshaan waxa la falgelinaya fiiri waxa falgalka uu ka dhaxeeyaa waa alkane iyo wuxuu dhaxmaraya oxygen jeeda wuxuu dhaxmaraya alkane iyo wuxuu dhaxmaraya oxygen oo dhaxmaraya hadana waxa awrmaya fiiri carbon dioxide awrmaya fiiri xagaana waxa ka awrmayo biyo ayaa ka awrmay waati aan soo sheegnay weeyaan marka waxaan dhahnay markii sidaan wax ay u dhacaan heat badan ayaa la siidaynaa had badan oo kul ah ayaa la siidaynaa marka fiiri tusaale ahaan tan koowaad ee reaction kala jira fiiri marka la dana waxa la sameeyay waxa la isticmaalay butane and this is alkane ayaa waxa lagu daray 13 oksijiin gaas ah lagu daray oksijiin gaas ah kadib waxa ka awrmay 4 carbon dioxide plus waxa awrmay 5 molecules of water okay marka dabcan kan iyo kan way kala duwan yihiin soo ma xagaana fiiri xagaana fiiri way kala duwan yihiin waxa kala duwan number of carbons number of hydrogens number of oxygens waa kala duwan soo markaas waxaan rabnaa marka inaan bal ogaano kulka maadaama aan tilmaamnay in kul badan la sii deynayo falgalka markuu jiro kulkii marka aan fiirnay markay sidaan wax u dhacayeen kul intee in leeg baa la isticmaalay tan koowaad oo kale delta h teeda waxa ay la mid tahay -890 kilojoule per mol waa tan koowaad kulka la isticmaalay weeyaan tan labaadna waa maxay delta h keeda aydan waxa la mid tahay -2875.84 kilojoule per mol yacni meeshaan falgalka markuu dhacaayo kul waxaa la isticmaalayaa aad u badan baa la isticmaalayaa kul badan baa la sii deynayaa kul badan ayaa la sii deynayaa baa u rabaa fiiri marka mar walba oo falgalka tiradiisu ay yaraato waa mar walba hiidka imaanaya uu yaraanaya hiidka la sii deynaya uu yaraanaya had saal ahaan fiiri kala duwanaanshaha labadan chemical equation yacni tamarta waxa ku baxay fiiri hiidka ay sii deynayaan hiidka ay sii deynayaan isku hal maamaa arkaysaa kan waa 100 kan waa 1000 so two different aad ay u kala duwan yihiin marka general combustion reaction of alkanes can generated by as follows sida soo socota qaanuunkan uu qoraya marka NH2N+2 3N+2 oo uu isticmaali doono hadhow balancing uu isticmaali doono latin ilbeej latin lixaad uu isticmaali doonaa beej la tan ilix marka imaan waxaana la yiri qora balanced combustion equation of ethane ana leeri qora balanced ma aragtaayo balanced combustion equation ka qora okay marka hore aan sameysano ethane aan sameysanayna iskuliskeeda waa laba carbon 6 hydrogens plus oxygen gas kanowa gas haga marka waxa ka dhalanaya carbon dioxide plus water oo asagana sidoo kale gas naqanaya kana waa gas so that kana marka balance gareeyneena marka tana balance gareeyneena si aan ugu badnaadna marka tiro dhawan inay meesh soo gasho kana dabal gareeyneena labaan ku dhufaneena marka laba ku dhufo waa 4 xagaan waxaan dhigeynaa 4 carbonada waa balance hydrogen fee marka labo ku dhufo ana lix waxay naqaneysaa waa 12 xagaa marka imaade marka xagan waxaa ku taala laba si aad 12 ku hesho lix ku dhufo waxaa ku yaala 12 hydrogen waa balance waxaan noo haray marka oxygen tan fee waa imisa waa 6 times 1 waa 6 xagan waxaa ku yaala 4 times 2 na waa 8 8 iyo 6 isku darna waxay la mid tahay 14. 14 ka markay soo baxdo marka xagaan waxaa ku taala oxygen la'eg
oksijin kaas laba oksijin soo ma haga max 7 dig hadays ku karaacna waxa ay noqonaysaa marka 14 now wa balance magtana waxa la sameeyaa 7 over 2 ala raada kadibna waxa lagu baabiyaa kadib fraction kana la baabiyaa iyadoo 2 lagu garaacay laakiin complete combustion reaction balancing keda waa kaasa sida ay ku dhameystiran tahay okay taa waxa ay marka complete combustion reaction kii aan sameeyney and inta kadib combustion ka waan sameeyney waxa marka jira sidoo kale incomplete combustion baa jira asigana sidoo kale marka incomplete oo jiro there is a smoke waxa jira xiiqa jira macna waxa guusho oo yaani oo nadiif ah ma jirayso xiiqa jira macna wixii way xiiqayaan wixii markaas gubanayay halkii kankadu gubanay wuxuu sameeyaa smoke ayuu sameeyaa oo marka sufficient oxygen lama haysto ka dhigantahay marka oxygen dhameystiran lama haysto ayay ka dhigantahay oo hadda salaahan wuxuu soo qaadanaa marka methane soo qaadana methane wuxuu la falgelinaa oxygen gas yaani oxygen aan ku filnayn buu la falgelinaa kadib waxa soo baxay yareeyay carbon monoxide plus low molecule oo biyaha soo baxaysa marka this is carbon monoxide tan kale waxa la dhaa marka incomplete baa la incomplete combustion ayaa la yiraahdaa incomplete combustion ayaa la yiraahdaa incomplete combustion ayaa la yiraahdaa taasi marka complete combustion ka iyo incomplete sida u dhacaan labadoodaba waa kuwa sa marka jira mid isan ka bilaabi doona 10 ka xiga wa billahi tawfiq